iyadoo guud ahaan basi ballaaran looga xusay Soomaaliland iyo dhammaanba wadannada Islaamka. Munaasabadda Ciidul Fidrida ayaa haddaba waxa garoonka kubadda cagta ee xawaadle isugu soo baxay shacabka kala duwan ee ku dhaqan xafadaasi, iyagoo boqolaal dadweyne ah ay halkaasi ku tukadeen. Waxaana halkaasi ka hadlay culimada xafadaasi, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen ducooyin iyo goobaabin ay ummadda Islaamka ugu duceeyeen. Waxaanay sidoo kale Alle uga baryeen in dadka walaalaha ay shaqaaqadu ku dhex martay gobollada bariga Soomaaliland uu Alle ka dimiyo colaadaasi soo noqnoqonaysay muddooyinkii u dambeeyey. Maray ka hadlayeen xuduudaha Soomaaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana xuduudka Puntland ay la wadaagto Soomaaliland, ayaa waxay sheegeen in xuduuduhu yihiin kuwa lagu kala nabadgalo, sidoo kalena waxay sheegeen in xuduudkaasi uu yahay mid caalami ah oo cidna sheegin karin. Waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين، واقض الدين اللهم عن المدينين، اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا او محروما، واعتق اللهم رقابنا من النيران، اللهم اعتق رقابنا من النيران، اللهم اعتق رقابنا من النيران. اللهم انا نسالك رضاك والجنه، اللهم اصلح ذرياتنا وازواجنا، واغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم اصلح ظروف ادق بينو مانتا كجرا ولبا دينا عبرقة ظروف بدن با كجرا ولا لدينا مسلمين تا ليغا هلكاسي كقلقليه اما ماركتي روانتي وحي كدعي ومانتا قول مدوين حقيقة كبحي وحتى مدحيني هوري ومضحكا ماركتي اما كي هي قدي ذا وبحيسا waxaynu halkaasii walaalaha halka jooga waxaynu leenahay walaalayaal dhigeena iyo magaranaysa ruuanti sharafteen iyo cirdigeena dad muslimiinnaa maxay leey nambarka halka ku yaala Soomaaliland oo dhanbu ku yaala waxaynu leenahay walaalayaal waxa weeye qaata irgooyinka faraha badan iska soo daba dhacaya waxa weeye cidii xataa wax sheeganeysa waxa leeyay rasuulullaah sallallaahu alayhi wasallam xadiis uu ku laha sabirka iyo maaragtay wixii kugu dhacay oo aad u sabirta cizi mooye iyo sharaf mooye wax kale lagama helo. Cizi baa laga helaa, sharaf baa laga helaa. Xataa hadda cidi wax sheeganayso waxa weeye dalka oo dhan iyo muslimiin oo dhan ayay badbaado u yihiin marka ay qaataan ergadaasi, ergada khayrka badani waxyaalay ula yimaanayaan insha allahu tacaala. Inagala dantay waana inaga dami doonta. Talabaadan ka hadlaya waxa weeye waa bariga fog ama Soomaaliland xuduudaheeda, walaalayaal, xuduudaha caalamka oo maanta dee muslimiinta carabta oo kaliya 17 dowladooda waxa weeye dad magaraysa caalamka oo dhan laba dowladooda caraba oo xataa isku qabiila shumariga degan Kuwait iyo shamariga degan Sacuudiga iyo shamariga degan Baxrayn waxa weeye xad baa kala xidhay. Waana isku qolo haddana xuduuddaasaa la wada ilaalinayaa caalamka. Innaka waynu ognahay Soomaaliland, reer Soomaaliland dad la noo helaysi rabaa xadka shishadiisa degan waxa weeye waa sidaasa laysu wada dhex yaala xuduudahaasi caalamiga ee internationalka. Waxa weeye walaalayaal, isyeelyeel looma baahne, lagamana gudbi karo. Waxa weeye nabaduna waxay ku xasilaysaa marka xuduudahaasi magaraysa ruwanti sideeda loo ilaaliyo. Cid waloo muslimiinana maaragtay maanta ay sidaa u ilaaliso ayaa lagu kala badbaadayaa. Wixii intaa yacni waxa weyn haddii kala dhibaatooyin waaweyn baa dhici doona. Badri Axmed Maxamed، بدري صغيرة تلفزيون كعالمي قبض عز حرقيسا.